من دقري يعني أبتي اللي ما كان مغلقين وراوحة يا حيد بوم بلي أيانا يستا أو كفتنا حرابو حلها بين اللون تايم أه أبتي اللي بانا صبح بوم بلا عدا عنيك تعال هاي يبورم بلا عدا عنيك سكان سدي يبورم بلا درو قروب ويالو أيضا محاق وسيسي عني أفاريكي غو بيرسنال gabad dadka noocyadaan oo kale ee tan meesha la igala dagaarsan yahay dadeeq oo nifin uu ugu yaafan mubta meesha la igala dagaarsan yahay ani waa ilhaan umar wax kale ee tamaad dad badan oo aniga saas ugu xanaagsan baa wax iga daawan jireen bariga ilhaan umar ee electionka hadaan baa u sheegayaa ilhaan umar mar walba waa taageeraya mar walbana walaashay waaye mar walba la registration kaga waaye waana ku daba tukanaya wixii ayada ay tiraahdaan aniga wax ii ah hadalkeeda hadal lama saari karo end of discussion fay cali soobax mintaas ugu soo jeeda fay cambuulo fay cambuulo ayadana waa ma jeerteen aan ka daba geeyo la socotaan may inta soo fiirina inay ku diiday iru ilaahay ku duba dugana ay ceeb tahay may maqasha liban maxal laha daaqii suud waa ku qara walaal aniga hadda wiilkan personal isuma nafaano dadkaas ilaahayne roodo baba hadlayso aan du jireyna iyo soo aanay qof ku asaga rabo inuu dadka ka reebo munkarka asaga haysa soo na ayo oo asoo meel kale ka xanaaqsan anaga isugu kaay soo dabaxay waxyaalo kale hanaga daayo ma fahanti hadduu rabo liban inuu wax si fiican noogu sheego diyaarana waa dhageysanayna fiiri wuxuu yiri dadka noocaan oo kale inaa u jeemaaha qaan aan asasi gooni oo ma qaan halkaas aan ka aqaanaa dalada gadaasheeda ah dadka uu fiyuuga ka rabo uu sheerka ka rabo uu laabta ka rabana waa dadka aniga oo kale ah ma yaqaan dadkan wuxuu rabaa inay daawadaan sheer garayaan laay garayaan followers ay u noqdaan haddana hadalkeenii uu diiday inuu ka jawaabo liiban maali dhaweyd waxaan soo fuulay qolka guriceel guriceel oo soo dhajiyay nin gabar ay ayadoo niikinaysa dabagaab ayadoo qabto dabarideeda half way la arkayo guriceel wuxuu yiri this is shame waxaan oo kale waa inaan kalnaa xadiiska nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ahaa man raa minkum munkaran فليغير بيده فإن لم يستطع فبلسانه إن لم يستطع قلبه وذلك أضعف من الإيمان قف الله هيستو ولا قراعي كرا مجو كان دلقة داشة دلقود جرا لكن قفك هقود دمعه إنو ويحي وانيو إنا كسو قاد قفك إنو رير بادية يهي لكن أي عادي تاقبنا بريد الروح دي gurceel wuxuu dhahay waxa wax caadi maaha adna waxa dhahaysi waxan waa wax caadi oo reer magaalnimada qayb ka tahay fasaliina baan la iga saaraa tiri maali dhaweydna waxa dhahaysi caagadan fuulaa ani baray fasigaaga ma keenin meeshaan mana ku ogeyn waxa aad sameyso adaan noo keenay marka in aad eero gacaliye fix yourself aan kaaga baranna wax fiican comedy waa kugu haysanaa kuma xumid waa ku daawanaa followers ku na fiyuuga waa naga helaysaa laakiin dhaqanada xunxun markii la celinayo ha sabood garaynin qaniis markii la taageeray iyo sharmuuto iyo wixii ilaahay nacayna reer magaalimaha nooga dhigin wiilaa wuxuu ku yiri gabar bikra ahaan rabaa intaa qosashaa waxaa tiri sanadkan bikra lama helo that means gabdhaha soomaalida sharmuutooyin waa dhahoosaa si dadban ma waxaasaan kaa dhegaystaa haddana ma waxaanaan kaa dhegaystaa adu meeqo personality leedahay hana waalin inaad eero gacal iyo sicaadiyo wax noogu sheeg dadka ku dhageystaanu ka midnahay markii su'aal lagu weydiiyana si caadi oo nadiif oo walaalnimaha oga jawaab xaggee igu xanaaqay imaba taqaanida ilhaan cumarta ay sheegaysid wallaahi billaahi talaa habeen dhabadina u duceynaay marka hadda barnaamijka falastiin ka hadash maxaa ugu duceynaay sa aniga u hadli lahaay u hadash laakiin ana hadda hadla codkayga lama maqlaay ayada codkeeda waa la maqlaa hadda liiba magaciisa wuxuu yiri waa la isoo baangareeyay meel waxaa layga xiray commentiga aniga qol gaal iyo qol islaam iyo qol carab oo aanan ka sheegin oo aanan qoraal english iyo soomaali ku dhiibanin oona falastiin ka difaacin wallahi inuusan jirin marka walaalo aniga si personal ana kuma aqaan haddaan wax qaldan ku irina waxaan kaa codsanaa inaad iska kay cafisid
لكن ولاله وحن اذا تاغيره سي الهي درتيس اوغا سو لاب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ماشي كوجيرتو انيغو ابتليبانا اي ودا غرانيسان او عاوا الله ما انت ساوي كهي وحا عنا